wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa maxaa ka soo cusboonaaday maanta oo jimco ah dagaalka falastiin iyo yahuudda hase ahaatee yuhuudda oo jab xooggan qiratay waxa ay sheegtay in saraakiil badan oo badan laga xasuuqay isla markaasina ay ku juraan rag ay ku dhaaran jireen oo u qaabilsanaa daanta galbeed isla markaasina hoggaaminayay waa saraakiil sarsare ayaga oo u barooranaya in saraakiishoodii la xasuuqay ayna u soo aari doonaan hase ahaatee wararkii la yaabka badnaay ayaa ku hayaa ururka xamaas halkay kaga sugan yihiin magaalada kasa war xooggan ayay soo tebisay warbaahinta aljazeira haddii aan ku horeeyo argagixisada yuhuudda ayaa waxa ay sheegtay in ay lix kun oo bam ay ku tuurta magaalada kasa isla markaasina waxa ay sheegeen goobaha ay beegsadeen in ay tiro ahaan ay gaarayaan ilaa kun iyo lix meelood oo ay ku dhuumaalaysanayeen ururka xamaas sida ay sheegtay hase ahaatee xamaas ayaa u soo jawaabtay inta aanan jawaabta xamaas soo gudbin telefishin israa'il ka mida ayaa waxa ay sheegeen in dhimashada israa'il ay gaartay kun iyoadex boqol halka ay falastiin ku sheegeen kun iyo lix boqol hase ahaatee israa'il ayaa ku faanaysa in ay gebi ahaanba burburin doonto magaalada kasa beesha caalamka oo af labadii yeertay isla markaasina baarlamaanka dalkaasi turkiga ayaa hanjabaad culus u soo jeediyey fadhigoodii aan loo kala kacin aaaafartii saacee lasoo dhaafay ayaa waxa ay sheegeen in aanan marnabo la aqbali karin in laba milyan oo qofood koronto laga jarto biyo laga jarto raashiin laga jarto isla markaasina duqayn xooggan oo aan loo fiirsanaynin lagu duqeeyo waxa ay yidhaahdeen qaramada midoobay haddii aysan waxba ka qaban karin ogaada dagaalkaasi waxa uu ku fidayaa bariga dhexe taas oo macnaheeda tahay dagaalka in uu sii ballaaran doono israa'iil ayaa wadnaha farta ku haysa mar haddii uu madaxweyne erduqan soo hanjabay sidoo kale yuhuudda iyo dalkaasi masar oo isku soo faysanaya kadib markii masar hanjabaad culus ay soo jeedisay dagaalka dhinaca furinta labaad ee yahuudda ugu furan tahay lubnaan ayaa waxaa la sheegayaa in xesbullah ay weerar xooggan ku qaaday islamarkaasina saraakiil iyo dad kale ay ka dishay yuhuudda isku soo wada duubo meelo badan oo islaamka ka mid ah ayaa duca loo soo diraya dalkaasi falastiin ama shacabkaasi ay xasuuqayaan yuhuudda argagixisada ah soomaaliya ayaa kamid ah masaajidada oo idil ayaa looga soo duceeyey dadkaasi walaalaheenna ah ee reer falastiin haddaba warbaahinta al-jaseira ayaa lagu martiqaaday gododka ay kaga sugan yihiin xamaas magaalada kasa waxa ayna sheegeen arrin la yaab leh waxa ay yidhaahdeen maba joognaba meesha la duqaynayo dadkani yuhuudda argagixisada ah shacab ayay beegsanayaan annaga dhulka ayaa noo qadan magaalo kale ayaaba dhulka ku haysannaa hubkaynii halkaas ayuu yaallaa difaacaynii xafiisyadaynii halkan ayay yaallien weriyo ka tirsan al-jazeira ayaa halkaasi si toosa u booqday isla markaasina soo tebinaya halka ay xamaas ku nool yihiin waa ay qusleen waxa ay yidhaahdeen yuhuudda marka ay dhahayaan daarahan ay duduminayaan waxaa ku jiro xamaas maba joognay dhaheen laakiin annaga waxaan u diyaar nahay ayay yidhaahdeen ciidamada yahuudda marki ay dhulka ku soo galaan magaalada khasa in aan dhufayska iyo gododka aan ka soo baxno oo aan xasuuqno ayaa diyaar u nahay dheheen waaba sugi la-nahay yuhuudda oo ku baaqday in ay ifintiri ahaan ku soo galaan magaalada khasa annagana diyaar ayaa u nahay ayay dhaheen caalamka ayaa afka qabsaday magaalo kale oo dhulka hoostiisa ah ayayba ku nool yihiin ururkaasi reer xamaas haddaba warbaahinta ayaa la yaabtay israa'iil shacabkii ayay xasuuqaysaa laakiin hal qof oo xamaasa maba dilayso waa arrin lala yaabay ayay soo bandhigtay aljaseira warbaahinta aljaseira oo si toosa usoo tebinayso khasaaraha a yahuudda u geysanayaan dadka shacabka reer falastiin islamarkaasina la jirto reer falastiin geesta kale yuhuudda oo amartay shacabka inay magaalada khasa uga baxaan afar iyo labaatan saac ee soo socoto qorshe xooggan ayay u degeen militariga yuhuudda ayaa jimcahana ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta magaalada khasa oo gaaraya in ka badan laba milyan oo qofood in afar iyo labaatanka saac ay ka guuraan koonfurta xilli ay taankiyo soo dhoobeen meel u dhow magaalada khasa tallaabadani ayaa imaanaysa iyada oo ciidamada yahuudda ay isku diyaarinayaan howlgal dhulka ahi oo ay ku qabsanayaan magaaladaasi hase ahaatee xamaas ayaa diyaar u ah mar allaale markii ay soo galaan dhulka ayay ka soo bixi doonaan isla markaasina halkaasi ayay ku qaniimaysan doonaan hadda waa xilligii dagaalka ayay yidhaahdeen waxaa sidaas khamiistii yidhi wasiirka difaaca oo xilli diyaaradaha dagaalka yahuudda ay dulmeerayaan magaalada kasa iyaga oo sheegaya inay ka aargudanayaan weerarkii ay kooxda xamaas sabdigii lasoo dhaafay ku qaadeen yuhuudda dukum daakumna ay kaga dhigeen milatariga yuhuudda ayaa sheegay inay ka howlgeli doonaan magaalada kasa maalmaha soo socda islamarkaasina shacabka ay awoodi doonaan keliya inay magaalada ku soo laabtaan marka loo sheego oo la yidhaahdo soo laabta bayaan uu soo dhiga barta ex af hayeenka ciidamada yuhuudda i d f waxay ku baaqaysaa in dhammaan dadka rayidka ahi laga saaro magaalada kasa iyo guryahooda dhanka koonfureed si ay u badbaadiyaan naftooda iyo hantidooda una guuraan aagga koonfureed ee waadiga gasa iyo webiga gasa ayuu yidhi waxaad awoodi doontaan inaad ku soo laabataan magaalada kasa keliya marka ogaysiis kale oo fasaxaya la sameeyo ha u dhowaanina aagga xayndaabka ammaanka ee dowladda yahuudda ayuu yidhi qaramada midoobey ayaa sheegtay inaysan suuragal ahayn in tallaabo noocaas <laughs> ahi ay dhacdo iyada oo aysan ka dhalan cawaaqib bini'aadinimo oo burbur ahi qaramada midoobey waxay si adag u codsanaysaa amar kasta oo noocaas ahi haddii la xaqiijiyo in la laalo iyada oo laga fogaanayo wax xaalad musiibo ahi u beddeli kara xaaladda markii horeba silac ahayd waxaa sidaasi yidhi af-hayeenka qaramada midoobey stihan safiirka yuhuudda ee qaramada midoobe ayaa jawaabta qaramada midoobe ee digniinta israa'il ay siisay dadka degan kaso ku keexay mid ceeb ku ah qaramada midoobe sargaal ka tirsan xamaas ayaa sheegay in digniinta la xidhiirta gasa ay tahay dacaayad been abuur ah waxaana uu shacabka ugu baaqay inaysan ku kadsoomin arrinkaasi yuhuudda ayaa wacad ku martay inay baabi'in doonto kooxda xamaas oo hogaaminaysay weerarrdii sabdigii la soo dhaafay balse duulaanka dhulka ee khasa ayaa keenaya khatar weyn iyada oo xamaas ay haysato la haystayaal badan oo lagu kafaashay weerarkaasi oo u badan israa'iil haddii ay doonaan ay khaarijin karaan warbaahinta yuhuudda ee kan ayaa sheegtay in dhimashada yahuudda ay kor u dhaaftay kun iyo saddex boqol oo qof maamulka gasa ayaa sheegay in la dilay in ka badan kun iyo shan boqol oo falastiiniin ah yuhuudda ayaa godoomisay khasa oo ay ku nool yihiin in ka badan laba milyan oo qofood hay-adda laankheerta cas ayaa sheegtay in shidaalka matoorada deg deg ah ee isbitaalada khasa ay ku dhammaan karaan saacadaha nagu soo aadan iyadoo hay-adaha qaramada midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ee w f b ay ka dhigtay in cuntada iyo biyaha nadiifka ahi ay aad u gabaabsan yihiin xaalad bini'aadinimo oo khatar ah ayaa laga soo sheegayaa magaalada kasa hase ahaatee jabka yuhuudda waa uu sii socdaa waxa ayna sugayaan ururka xamaas yuhuudda oo lu ku soo gasho kasa waxaana hubaal ahay saddexda boqol oo kun ee ciidamada yuhuudda ahi in ay afka ku shuban doonaan ururka xamaas haddaba haddii aad muslin soomaali tahay meel kasta oo aad joogtid u soo duceey walaalahayna muslimiinta ah ee reer falastiin dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka